dibadbaxyada cabashada ah oo ay magaalada muqdisho ka dhigayaan dhalinyarada soomaaliyeed ee ku xoogsata ee mootada bajaajta ayaa la filayaa saacadaha soo aadan mar kale inay dib uga bilowdaan magaalada muqdisho iyada oo dhalinyaradu ay go-aan ku gaareen tan iyo inta madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay si toosa arintan uga soo fargelinayaan oo cabashadooda wax laga qabanayo inaanay ka mashquuli doonin oo aanay kala joojin doonin cabashada ay muujinayaan dhinaca kalena madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la sheegay inuu xiriir toosa la sameeyey qaar ka mid a dhalinyarada abaabulka wadda ee markaasi ee dibadbaxyada cabashada ah dhigaya kana cabanaya lacagaha dheeraadka ah iyo canshuurta dheeriga ah ee dowlada federaalkaah ee soomaaliya ay kusoo rogtay muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee abaabulka dibadbaxaas iyo waxa dhex maray dhallinyaradaas iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo soo dhawaada muuqaalkan inoo sheer gareeya si madaxda dowlada soomaaliya ey u arkaan cabashada dhallinyarada soomaaliyeed ee dalkooda markaasi ka xoogsanaya ay markaasi dhigayaan dabcan labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada muqdisho guud ahaan waxaa ka dhacayay dibadbaxyo nabadeed oo ay dhigayeen dhalinyarada soomaaliyeed ee ku xoogsata bajaajta dhalinyarada intooda badan sida aad waad ogtihiin waxay ka cabanayaan lacago dheeri ah oo lagu soo rogay iyada oo madaxda dowlada soomaaliya marar kala duwan oo dhalinyaradu ay si toos a ula hadleen aanay ka jawaabin laakiin ugu dambeyn waxay qasabtay dhalinyaradu iyagoo oo weliba u dulqaadanaya duruufaha amni ee magaalada iyo tacdiyada xilida qaar askarta dawlada ay kala kulmaan in markaasi emarkan ay ku qasbanaadeen in ay isku yimaadaan oo ay dibadbax dhigaan iyago oo madaxda dowlada federaalke somaalia arintaasi kala hadlaya laakiin tan iyo bilowgii dibadbaxyadaas ilaay xiligan mas-uuliyiinta dowlada soomaaliya kama aanay hadlin oo waxaad moodaa in si un isaga boojeynayo ama markaasi la yska mashquulinayo cabashada dhallinyaradan ee markaasi duruufaha adal ku shaqeynaya ay muujinayaan mas-uuliyiinta gobolka ayaa si koban arintaas uga hadlay laakiin cabashada dhalinyaradu markaasi iyo waxa ay ka cabanayaan si toos uma aanay abaarin waxaana taasi ay keentay in labadii maal ee lasoo dhaafay dibadbaxyadu ay sii socdaan tacdiye kala duwan ayaa ciidan ka tirsan booliska soomaaliya e dhalinyarada ay kula kaceen oo muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyay waxa ay muujinayeen iyadoo gaadiidka boolisku adeegsadaan si toosa markaasi bajaajta dhalinyarada ay wadaan iyo naftoodaba markaasi halis lagu gelinayo taas oo dabcan muujinaysa xadgudubka hay-adaha amniga ee dowlada soomaaliyadhalinyaradan dalkooda ka xamaalanayay ku sameynayaan laakiin tacadigaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku baaqay in la ixtiraamo islamarkaana garabstaag loo muujiyo dhalinyarada ku qancaday dalkooda ina ka xamaashaan sida nabada udibadbaaya madaweyne hore farmaajo waxa uu sheegay in duruufaha ay ka cabanayaan dwlada somalia madaxdeeduay ixtiraaman islamarkaana lala fariisto si marka loo aliyo ibatkacabi anuuraa idk iyaraa ay maraeelkmisidaasoo kale madaeyne hore armaajo ea aniga a somali ayu kula dadaarmay in daliyada la xtiraamo